dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka ceel baravange oo bariga gobolka galgaduud dhaca waxaana deegaankan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ay sheegayaan in maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda degmooyinka ceel buur iyo guri ceel ay halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ay iskugu geysteen saacadihii lasoo dhaafana dagaalka waa uu socday deegaanka ceel bravange ayaa waxa uu u dhaxeeyaa deegaanada galqoryaale iyo deegaanka ilex waxaana deegaankan muddooyinka ugu dambeeyey ka taagneyd xiisada u dhexeysa labadan maleeshiya beeleed iyadoona sidoo kale khasaaro ay isku gaarsiiyeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalbeeleedyada ayaa gobolka galgaduud ku batay muddooyinkii dambe si guudna waxaan u dhihi karnaa deegaanada hirshabeelle iyo galmudug dagaalbeeleedyada ayaa kusoo noq noqday muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid ay labadan maleeshiya beeleed horey sidoo kale deegaanadan ay ugu dagaalameen mana ahan wax ku cusub deegaankan waxaana dagaalbeeleedyada soo noq noqday ilaa iyo hadda aan wax dhaqdhaqaaq naq naq lagu xalinaya arrintaas aan sameyn dowlad goboleedka galmudug oo deegaanadan muddooyinka ugu dambeeyay gobolada mudug iyo galgaduud dhaca ay beelahu ay isku waxyeeleynayeen sidoo kalena dad maati ah ay waxyeelo culus iskaga gaarsiiyeen dad ayaana ku dhintay birmageyda ah oo aan waxba galabsan iyadoo sidoo kalena dhaawacyo kale ay kasoo gaareen dad iyaguna deegaanka ka mid aha ama deegaanadaas ku sugnaa oo aana qabiil markaa iyagana loo dhaawacay dhowr maalmood ka hor ayaa isla deegaankan waxaa lagu dilay macalin dugsi qur-aan iyadoona ilaa iyo hadda wax ka hadla aysan jirin arintaas oo dadku inta badan ay ka xumaadeen maadaama birmageydada uu ka mid yahay macallinku oo macalimiinta iyo dhaqaatiirta ay ka mid yihiin dadka in la dhowro mudan oo caruurta iyo haweenka kale sidaas oo kale loo dhowro deegaanadan muddooyinka ugu dambeeyey falalka tacadiyada ah ee aanooyinka qabiilla xiriira waa ay kusoo noq noqdeen waxaana loo geysanayay dad aan waxba galabsan oo maati ah dadka brimageedada la yihaahdana u badan waxa ay sheegayaan wararka qaar in dagaal beeleedka halkan ka taagan ay sidoo kale ku lug leeyihiin maleeshiyada al-shabaab oo muddooyinkai ugu dambeeyey lagu eedeynayay hurinta colaadbeeleedka halkan ka jira dhowr goor sidaan oo kale deegaana laga qabsaday al-shabaab waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyey hurinta colaadbeeleedyada waxaa loo aaneynaya inay ka dambeeyaan maleeshiyada al-shabaab kuwaas oo horay deegaano looga saaray durba dagaal beeleedya ay ka qarxeen